كلهم وعن داوة ذلك سوريواد وركي هيران تي في قد بضعت كداوان دونتان وحا كمد سيديت كترسان دقالي هندا على شباب به أول الدلي إلا بسر كال أو قعانت اللي قصو ديجاي كدي بحول قلق دعاي قبل كجل جدود بيانا لوغا سوهور جيدو هشيسكي دورشادة إقلاها وضتاشي قران أو أي سو ساري أنه مسؤولين هوري يا مدحويني هوري سوماليا فرماجو أو كهال لي قد بضي كسو بحاي شركي قلاها وضتاشي قران قد بضاس إيا قد بكاليه أياد كداوان دونتان وركي نهيران تي في aynu ku horeyno sideed ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab ah ayaa la dilay iyadoo laba sarkaal oo kalena gacanta lagu soo dhigay kadib howlgalka dhacay gobolka Galgaduud ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay maanta oo isniin ah ay dileen sideed ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab sidoo kalena gacanta ku soo dhigeen laba xubnood oo sarsare dilkan ayaa ka dambeeyay howlgallo gaar ah oo ka dhan ah al-shabaab oo ka dhacay deegaano u dhow deegaanada Galcad iyo Masagaway ee gobolka Galgaduud taliyaha ciidanka militaryga ee gobolka Galgaduud Cismaan Cabdullaahi oo wareysiisay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay xilli ciidamadu ay ku jireen roondo isagoo sheegay in howlgalladan ay guulo ka gaareen ciidanka xoogga dalka waxa ay dileen 8 ka tirsan al-shabaab waxayna gacanta ku soo dhigeen laba sarkaal oo sare oo u qaabilsanaa al-shabaab sirdoonka iyo canshuur ururinta al-shabaabka ku sugan gobolka Galgaduud waxaan u gudbin doonaa maxkamadaha ay qusayso arintan ayuu yiri taliyaha howlgalladan ayaa ku soo aadaya xilli maalmaha hore ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay kordhiyeen howlgalada ka dhanka ah dagaalyahanada al-shabaab bayaan looga soo horjeedo shirki golaha wadashee qaran ayaa waxa soo saaray mas'uuliyiin hore madaxweynayaal hore ra'iisul wasaariyaal hore xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiin hore xilal uga soo qabtay Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay go'aannadii golaha wadashee qaran ee doorashada iyagoo ku tilmaamay kuwa baal marsan shuruucda dalka iyo awood qaybsiga shakhsiyaadkan ayaa bayaan ay soo saareen wax ay soo jeediyeen in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadoodu ka soo bilaabanayaan hay'adaha u asteysan lagana talageliyo bulshada Soomaaliyeed waxay bayaankooda baaqo ugu soo jeediyeen labada aqal ee baarlamaanka iyagoo ugu baaqay in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah si dalka ay uga badbaadiyaan waxa ay ugu yeereen damac kasta oo aan u adeegaynin dowlad dhiska Soomaaliya waxay dawladda ugu baaqeen in marka hore mudnaanta la siiyo dalka oo laga xoreeyo al-shabaab si deegaanada la xoreeyo loo gaarsiiyo adeega dawladnimo madaxweynaha hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hadlay qodobadii ka soo baxay shirki golaha wadashee qaran madaxweynaha hore ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay go'aannadii ka soo baxay shirki golaha wadashee qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay ayaa si diiran u soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirka wadashee qaran gaar ahaan qodobka la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka Farmaajo ayaa war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebook ah ku sheegay in uu soo dhaweynayo heshiiska doorasho qof iyo cad ah in ay ka dhacdo dalka isla markaana dalka uu yeelan doono madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen waxaan soo dhaweynayaa mabaadiida guud ee lifaaqa heshiiska hoggaamiyasha golaha wadashee qaran ay gaareen 27kii May 2023 gaar ahaan arrimaha quseeya doorashooyinka heer degmo heer dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toos ah u dooranayaan wakiiladooda taas oo ah himilo muddo dheer shacabka Soomaaliyeed ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiilo ay codkooda ku doorteen oo ay ku saleysan tahay nidaamka xisbiyada badan ayuu qoraalkiisa ku yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa kale oo uu tilmaamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in dhammaan go'aannadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran in ay yihiin qodobo masiiri ah si toos ahna u taabanaya dastuurka isla markaana wax ka bedelaya qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya sida ku cadda qodobada lifaaqa heshiiska golaha wadatashiga qaran waxa uu xambaarsan yahay qodobo masiiri ah oo si toos ah u taabanaya qodobo dastuuri ah waxna ka bedelaya haykalka ama qaab dhismeedka dowladda Soomaaliyeed sidaa daraadeed waxaa lagama maarmaan ah nidaam kasta oo loo guurayo in uu noqdo mid loogu heshiiyo waqti heer qaran ah wada ogol ayuu yiri madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo uu soo dhaweeyay Farmaajo qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadashee qaran ayaa haddana waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay ka soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadashee qaran kuwaas oo sheegaya in madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada ay doonayaan muddo kororsi dad isku qoys ah ayaa ku geeriyooday madaafiic ciidanka ATMIS ay ku garaaceen deegaanka Mudul ee degmada Baraawe
wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidanka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka midowga Afrika ee ATMIS in shalay gelinkii dambe ay halkaasii ku dileen dad isku qoys ahaa. Dhimashada dadkan isku qoyska ahaa oo gaaraysa ilaa 6 ruux oo caruur wada dhalatay ah ayaa timid kadib markii ciidanka Uganda ee saldhiga ku leh deegaanka Ambareso ee duuleedka magaalada Baraawe ay madaafiic xoogan ku garaaceen deegaanka Mudul ee Baraawe. Mid ka mid ah madaafiicda ayaa la xaqiijiyay in uu ku habsaday guri caruurtan isku qoyska ah ay deganaayeen. Waxaa sidoo kale uu dhaawac soo gaaray dad kale oo qoyska ka mid ah. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidanka Uganda ay madaafiic ku garaacaan deegaanka Mudul ee Baraawe. Hase yeeshee, warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in nawaaxiga deegaankaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Jimcihii la soo dhaafay ayay ahayd markii degalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay warar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidanka Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo geystay qasaare badan oo soo gaaray ciidanka Uganda. Ma jirto wax war ah oo ilaa ay hadda ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan madaafiicda ay ku dileen ciidanka Uganda dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Mudul ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyna, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ismada SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaaga oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhageystay ismada dhaqanka aragtidooda ku aadan xal u helista dhibaatada ka taagan gobolka Sool, isagoo xoogga saaray sidii loo ilaalin lahaa nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeeyay baaqi dowladda ee ku wajahnaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, kaas oo salka ku hayay in xal aan xabad ahayn lagu dhameeyo xaaladda magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in doorkeeda nabadda iyo fududeynta wada xaajoodka ay qaadato si loo joojiyo dhiigga qulqulaya. Dhankooda ismada dhaqanka ee SSC ayaa bogaadiyay mowqifka xukuumadda ee gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda ka taagan gobolka Sool, dhibaatada ka jirta iyo caqabadaha nololeed ee soo food saartay dadkii deganaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, kuwaas oo hadda wajahaya nolol adag. Gudahan daawadayaal warkii Hiiraan TV, wanaagsan.